laba urur oo caalami ah oo dhaqdhaqaaqa warbaahinta xorta ayaa sheegay in sanadkan sii dhamaanaya 2019 uu ahaa kii ugu dhimashada yaraa dilalka wariyayaasha guud ahaanba caalamka 10kii sano ee la soo dhaafay. Guddiga dhowrista wariyayaasha ee CBG ee xaruntiisu tahay New York iyo ururka wariyayaasha aan xuduudda lahayn ee fadhigiisu yahay magaalada Paris iyo laba warbixinood oo kala gaar ah balse ay isla soo saareen ayaa talaadadii shalay ay sheegeen inay hoos u dhacayaan tirada wariyayaasha lagu dilayo dalalka colaaduhu ka socdaan laakiinse aanay iska bedelin wariyayaasha lagu dilayo dalalka nabada. CBG waxa ay sheegtay ugu yaraan 25 suxufi in lagu dilay meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah sanadkan gudihiisa xilli ay gudanayeen waajibaadkooda shaqo, tiradaas oo atii ugu yarayd tan iyo sanadkii 2002. Halka warbixinta ururka wariyayaasha aan xuduudda lahayn ay sheegeen in tirada wariyayaasha sanadkan lagu dilay guud ahaanba caalamka ay gaarayso 49 balse ay noqonayso tii ugu yarayd tan iyo sanadkii 2003. Dhanka xariga marka laga hadlayo, warbixintu waxa ay sheegaysaa in dalalka Masar, Sacuudiga iyo Shiinuhu ay yihiin kuwa ugu badan ee lagu xidhay sanadkan suxufiyiinta. Xamdan Mursal Cabdullaahi, Star TV.